Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa qalab ciyaarado isugu jira dareys iyo kubada gaarsiiye tuulada Lafaruug ee ka tirsan degmada Mandheera. Dareyskaasi oo uu sheegay in ay ku soo hagaajiyeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Geesta kalena waxa uu tuuladaasi ka furay garoon kubadeeda tuuladaasi wasaaraddiisu ay ka hirgelisay. Isuduwa Shaafici Jaamac Aadan waxa uu xisbiyada qaranka guud ahaanba u soo jeediyey inay qalabyada ciyaaraha iyo dareysyada kala duwan ee dhalinyarada u hayaan ay ku soo hagaajiyeen wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha si wasaaradduna ay u fuliso. Kan uga mahadnaqayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo sportska gobolka Saaxil. Waxaan uga mahadnaqayaa sifaha sharci ee xisbiga Kulmiye uu soo maray. Waxaan maanta halkan uga sheegayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan uga sheegayaa hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahay, iyo hadday Cutayba, shaqada sportiska fulinteeda waxa iskale xukuumadda, waxa iskale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka. Waxaan ka codsanayaa saddexda xisbiba isku si baa loogu shaqaynayaa. Xisbi fushan karaa ama gobolka ka fushan karaa ama wareeg ka qabsan karaa ama sharci uu leh ma jiro. Hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahay, iyo hadday Cutayba. Ciise Cali Haybo isaguna goobtaasi ka hadlay wuxuu xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay dareyska kubadeed ee dhammaystiran ay ku wareejiyeen tuuladaasi Lafaruug. Dareyskan iyo qalabkani waxa naga codsaday maxaa hayday dhalinyarada deegaanka Lafaruug, annagoo maxaa hayday eegayna baahida iyo dhalinyaradu ay u qabaan, maxaa hayday in loo keeno dareys yaaga ay ku ciyaaraan kubadda, annagoo ka jawaabayna dalabkooga iyo baahidooda. Xisbigu ka jawaabayo ayuu maxaa hayday dareyskan iyo qalabkan aad arkaysaan ay kubadaha ku jiraan, aad arkaysaan biraha halkaa laga taagay oo intaaba xisbigu ku deeqay, ayaan runtii dalabkii aanu dhalinyarada ka soo jawaabnay. Waxaanan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii maxaa hayday mar walba u taagan dhiirigelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mid ka mid a dhalinyarada ciyaartooyga ee tuuladaasi oo ku hadlaya afka ciyaartooyga ee tuulada Lafaruug waxa uu wasaaradda iyo xisbiga muxaafidkaaba uga mahadnaqay dareyska dhammaystiran iyo garoonkaasi cusub. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbigan qiimaha iyo qaayaha leh ee Kulmiye oo ah xisbi aad u garab taagan dhalinyarada, aad nooga caawiya baahiyahooda gaarka ah, hadday noqoto sports, hadday noqoto waxbarashaba. Waxaa kaloon aad ugu sii mahadnaqayaa in madaxda gobolka isguduwaha Shaafici iyo in madaxda kale iyaguna sida degmada sida aadka ugu soo shaqeeyey aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa agabka iyo alaabtaan oo soo dhiibteen oo idinka gudoonay. Mubaarak Nerik, Telefishinka Caalamiga Star TV.